shirkiisan jiraayay uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka u ciid uu ku leeyahay gudaha hargeysa siciid cumar axmed siciid u ciid gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee isla xisbigaasi ayaa waxa walaac xooggan ka muujiyey tallaabooyin uu tilmaamay in dadka qaarkii ku howlayihin kuwaasoo sababay kara in shacbiga laga iibso kaadhka codbixinta ay ku galiyaan doorashada. waxaan uga digay shacbiga inay ku dhiiradaan in kaadhkooda ay iibsadaan. hal baan ka digaya, xisbiyada qaarkood baa doonaya ama isle sidii doorashadii hore u dhacday 2010-kii kaadh baa la iibsan doonaa, oo maxay tahay dooni doonaa in kaadhka la iibsado. muwaadin kasta oo reer Soomaalilana, kuwa iminka qaadanaya iyo kuwa qaadan doona, waxaan uga digayaa in intuu qof u yimaado uu $40 kaadhkiisa ka siisto. taasi ma suurtogelayso. komishankuna way ogyihiin caaqil kaadh loo dhiibayaa ma jiro oo odhanaya maxay tahay kaadhkii reerkaygan qaadaya. waa mustaxiil, impossible. suldaan kaadhkii reerkiisa qaadaya, waa mustaxiil. taa code of conduct baan ka leenahay. kii isku dayana waxay noqonaysaa inuu sharciga meel kaga dhacay. qofkii iibsada kaadhkiisana wuxuu noqonayaa qof waayey. waxa ogsoonaataan maalinta doorashada qofku inuu kaadhkiisa isagoo sita hal cod ku codayn karaayo, mana dhici doonto in caaqil uu la yimaado kaadhadh balkiya oo uu ku gurto. sheekadaa waa lasoo dhaafay. maanta maxay tahay dimuqraadiyaddeenna waxay maraysaa dhowr iyo labaatan sannadood, intaasoo 6-7 doorashoyn soo galay, mid kastaba waxba laga baranay. haddaan wax laga baranin, deetii hore dad jiraba ma nihin. waxuu dhanka kale siciid u ciid gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga u ciid fariin u diray shacbi weynaha ku dhaqan gobolada awdal salal iyo sidoo kale saaxil oo isla daba yaaqada bisha tan aynu ku guda jirno ay u bilaabmi doonaan qaybinta kaadhka ay ku galayeen codbixinta doorashada, isaguna ku baaqay inay iska xaadiriyaan goobii ay horey isaga diiwaangeliyeen si ay u qaataan kaadhka codbixinta. waxaa bilaabmaya in duub loo bixiyo kaadhkii. gobolladay ka bilaabmayaan waxa weeye salal, awdal iyo saaxil. dadka gobollada dega ee Soomaaliland dariska ee isregister gareeyey waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban u marinaynaa inay kaadhkoodii doontaan. waa la ogyahay abaar baa jirta, waa la ogyahay in waqtigu seera bedelay. ha ka caajisina muwaadinka. waxaan halkan maanta aan leeyahay reer awdal, reer salal iyo gobolka saaxil inay kaadhkeedii ay dubu doontaan. kulle kharashaad wuu baxayaa. waxaan jecelahay sidii hore ay isugu abaabuleen in laysu abaabulo oo dee qofkii doonaya inuu berbera tago ama qofkii doonaya inuu awdal tago ama qofkii doonaya inuu salal tago da lagu lahaa ee la doonaya in doorashada lagu qabto oo ready. waa commissionka waa la siiyey, laakiin inflationkii baa kacay. dollarku wuxuu ahaa 7,000, iminkana wuxuu marayaa 9,000. marka waxa gaab baa u dhexeeya. qolada commissionka waa loo sheegay wax lagu yidhi kusii shaqeeya inta lacag ay haysaan. dabadeetana wixii gaab ee soo baxayna hadhowto waxaanu ka filaynaa inay dowladdu buuxiso. annaga u dhexeyna commissionka iyo maxay tahay dowladda oo wixii dhinma waa nagu wada waajib saddexdeeda xisbi qaran inaanu sidii xal loogu heli lahaa. TV-gan Somali Cable ayaa gudoomiye ku-xigeenka dhanka kale wax ka weydiiyey qorshayaal ay muddooyinkii laga soo gudbay ku hawlanaayeen kuwaasoo ku aadan sidii maalgashi shisheeye ay dalka u keeni lahaayeen. haddaan Faisal taa kaaga jawaabo, waxaa jira wafdi aanu keenay oo shirkad weyn oo la yidhaaho SKA oo Maraykan iyo Ingiriis isugu jirta aanu dalka keenay. hadii jeer waad ogtahay u cid, annagu waxaan ku shaqaynaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u hiili hadduu gar leeyahay haddaan gar laga lahayn. mucaaradadayadu mucaaradada kale way ka gedisan tahay, waayo dalka in la wada dhisto muxaafid iyo mucaaridba waajib. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.